bismillaahi raxmaanraxiim ra-isul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane xamse cabdibare waxa caawa uu sameeyey magacaabis iyo isku shaandheyn qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda jamhuuriyada federaalk ee soomaaliya ra-iisul wasaaraha mudane xamse cabdibare markii uu arkay qodobka sagaashaniyo toddobaad faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah markii uu arkay qodobka sagaashan iyo sideedaad faqradiisa labaad xarfaha a iyo b ee dastuurka kumeel gaarka ah markii uu arkay qodobka boqolaad xarfaha a b iyo c ee dastuurka kumeel gaarka ah markii uu arkay howlaha baaxadda leh ee hor yaala xukuumadda jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya markii uu tixgeliyey talada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya markii uu garowsaday baahida loo qabo in la dardargeliyo shaqada xukuumadda waxa uu isku shaandeyn iyo magacaabis ku sameeyey xubnaha golaha wasiirada ee soo socda o mudane biixi iimaan cige waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda labo doctor maxamed cilmi ibraahim waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arimaha bulshada saddex mudane abuukar jeelaani sheikh waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta afar mudane saadad maxamed nuur calioo waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta wasiiradan cusub ee la magacaabay waxaa la farayaa in si deg deg ah ay ula wareegaan xilalkooda kadib marka la dhaariyo wa billaahi towfiiq